xilliga haatan lagu jira waa xilli roobaadka Soomaalidu ay u taqaano dayr guud ahaan degmooyin badan oo hoostaga gobolka Sool waxaa si weyn u maansheeyay raxmaadka Rabbi ee xilliga dayrta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxa ay qayb ka tahay deegaanada uu roobkaasi ka dhacay haddaba roobkan ayaa saameyn badan ku yeeshay bilicda guud ee magaalada Laascaanood taasi oo guud ahaan bay isbedeshay iyadoo markaad dhex qaaddo jidadka waaweyn ee magaalada Laascaanoodna aad ku arkayso dhiiqo iyadoo markaasi hadhaysay guud ahaanba isku socodka dadka isticmaali jiray waddooyinkaasi ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood gaar ahaan kuwa wadhacleyda ah ee iyagu markaasi ku ganacsada suuqyada magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay dhibaato badan ku hayso dhiiqadaasi iyagoo sidoo kalena sheegay wax qabad la'aan ay ka tabanayaan maamulka dawladda hoose ee degmada Laascaanood sidoo kalena waxa ay sheegeen in cashuurtu aanay ku baaqan ha yeeshee waxqabadka dawladda hoose aanu ahayn sidii loogu talagalay isla markaasna waddooyinku ay xidhan yihiin sadayaasha gaadiidka ayaa iyaguna sheegay inay dhibaato badan ku hayso dhiiqadani taasi oo saameyn ku yeelata baabuurtooda isla markaasna cillado kala gadisan ku keenta raxmaadka rabbi ee dayrta ayaa dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool ay si weyn ugu diirsadeen ha yeeshee magaalada Laascaanood ayuu saameyn ku yeeshay ganacsigeeda iyo guud ahaanba bilicdeeda inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa haatan waxa ay si aad ah uga cabanayaan dhaqdhaqaaq la'aanta iyo waxqabasho la'aanta maamulka dawladda hoose ee degmada Laascaanood uu ka gaabiyey maxamed cismaan cabdinuur kalsan tv Laascaanood